munaasabadda tani oo ay mid si sare ah loo soo gaasimay isla markaasina ay ku qalin bedelanayeen arday tiradoodu gaadhayso 160 arday oo noqonaya dufcaddii 8-aad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland mas'uuliyiin agaasimayaal maamulka gobolka Togdheer culimaawdiin madax dhaqameed iyo sidoo kale ganacsato ugu horreyntiina uu halkaasi ka hadlay isla markaasina ardaydani jaamacaddani ka qalin jabisay faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Togdheer ee gobolka Togdheer Cabdi Baashir Cabdinuur Xaaji Siciid iyo sidoo kale weliba Cali Cashuur oo ka mid ah saraakiisha jaamacaddaasi waxaana ka mid ah hadaladoodii jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011 saakana waxay taagan tahay meel ay kaga jirto dowr muhiima horumarka aqooneed ka dhaqaale iyo kobaca arrimaha bulshada ee dalkeenna jaamacaddu waxay soo martay marxalado kala duwan muddadii ay jirtay adkaysi iyo dadaal dheer kadib waxay jaamacaddu qaaday tubtii horumarka mudanayaal iyo marwooy waxay soo saartay jaamacadda Togdheer aqoonyahan tiro badan oo door muhiima ugu jira dalka iyo qaranka kuna soo biiriyey fikrado iyo halabuur cusub ardayda jaamacadda Togdheer ka qalin jabisay waxaa ka mid ah injineero kaalin weyn ka qaatay bilicda iyo dhismaha dalka waxaa ka mid ah ardayda qalin jabisay Togdheer oo goobta ku sugan maamulayaal hoggaaminaya qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka sidoo kale waxaa jira arday ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer oo mansab sare ka haya hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah waxaa sidoo kale aan la hilmaami karin doorka shariifka ee wanaagsan ee ay ku leeyihiin ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer laamaha garsoorka iyo golayaasha kala duwan ee dalka waxaa farxad weyn iyo inaan maanta dareenkooda farxadeed la wadaago ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer oo ah dufcaddii 8-aad kuna soo biiraya aqoonyahanka dalka ardayda maanta qalin jabinaysa waa 160 arday oo isugu jira kulliyadaha caafimaadka social science-ka iyo informaticska jaamacadda Togdheer waxay runtii caan ku tahay ardaydu markay ka qalin jabiso inay la raadiso barnaamijyo shaqo doona waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaawdiin waalidiin ganacsato iyo marti rafadan iyaguna dhammaantood hambaliyay ardaydaasi qalin bedelatay jaamacadda Togdheer University inta badan waxaa la xusaa macalimiinta laakiin teacher iyo non teacher staffku haddaan isku duubnayn may soo saarin midhaha quruxda badan leh markaa macalimiintii maamulkii iyo shaqaalihii kale jaamacaddana runtii waanu mahadnaqaynaa waxaan bogaadinayaa oo aan leeyahay hambalyo ardayda maanta qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer ka baxday iyo waalidiintoodii ku soo tabcay iyagana waxaan leeyahay cilmiga barateen ilaahay ha barakeeyo dadaalkuna maanta kuma eka mana dhammaan maanta waxaa soo gaadheen heerkii koowaad ee waxbarashada laakiin ha ku hadhina halkaa niyadiinna ay ku jabin sii wata waxbarashadiinna waa u dacyartihiin dhallinyarta maanta halkan lagula aynu markaa ugu xafladaynayno ee qalin jabiyey waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ummadooda anfaca ee naftooda anfaca ee dadkooda anfaca jaamacaddan jaamacadda Togdheer magacii gobolka sidata ilaahay ha ka yeelo xaqa magacaasi leeyahay qaar gutoosidiisa uga soo baxa oo gobolka wax badan u qabta wax badanna ku soo kordhiya jaamacadda Togdheer waxaanu qiraynaa inay tahay goob wax lagu barto tan ugu habboon waxayna bartay aqoon ay ku lamaan tahay dadnimo diin iyo akhlaaq oo ah ashyaada ugu qaalisan uguna quruxda badan adduunyadan waxaan kaloo ballan qaadayaa maadaama aan ilihii wax waraabinaya ka mid ahay inaan haddii ay ka dhigo Sheekh Cabdi Baasid iyo xertiisaba inaan la shaqayn doono jaamacadaha magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxaa sharaf inoo ah inaynu iskaashanno ugu dambeyntii uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Maraaxaan wasiirka diinta iyo awqaafta Sheikh Albani iyaguna dhammaantood u mahadceliyay isla markaasina u hambalyeeyey ardaydaasi qalin bedelatay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer
oo runtii maanta hadafkoodi iyo halkoodi iyo ujeedkii muddo dheer ay ku taamayeen maanta halka ku soo bandhigay. Sidoo kale waxaan baarigaynaa oo u hambalyeynaynaa ardayda jaamacadda ka qalin jabisay. Waxaan leenahay hambal iyo hambal. Jaamacadda Togdheerna saddexdii sano ee ugu dambeysay waan ka qayb galay, waana dareemayaa sida ay u korayso. Maanta waxay maraysaa meel fiican, waxaana ammaanta iska leh maamulka uu hoggaaminayo Cabdishaq Cabdulbaasir. Marka waxaan leeyahay ardayda marka ugu horeysa hambalyo. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynaynaa ardayda halkan ka qalin jabisay ee maanta xafladoodii aynu isugu wada nimi, oo runtii jaamacad muhiim ah oo magacii gobolka oo dhan sideeto gobolka Togdheer maanta ka qalin jabiseen. Waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay ha ka dhigo kuwo naftiina iyo ehelkiina iyo dalkaba anfaca cilmiga iyo aqoonta barateen. Waxaan kale oo aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Togdheer oo runtii muujiyey sumuud iyo hal adayg ay ugu sabraan inay ardaydaas soo gaarsiiyaan heerkii tacliimeed ee ugu fiicnaa. Jaamacadda Togdheer waxay ka mid noqotay horyaalka jaamacadaha waddanka ka dhisan oo xukuumad iyo shacabba la og yahay. Waxaanuna runtii aan ay u tahay mafkhara mid ay ku faani doonaan Soomaaliland dhan ayaa ku faani doonta, gobolkuna si gaara ayuu ugu faani doonaa. Waxaanan rajaynayaa inaa halkaa ka wadaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ibraahim Faarax Macan, MMTV, Burco.